خش كده موافق على نقطة أخبار تطلع وطلب وسط جودة عملك يعني مسؤولية هناك أنا حد إنه طالع عبدو لازم كسوان سولوشن كاكا سكوجر اي نسكوت أرى عبدو أول كور مزرنا نسي صدق هولا طالع ميشان أول المهوش وكوين تهي صدق مقو يتغيسو ما أنت هو شو أنت كسوعة تضد أكل هيد وياه بالهيد ما كل رقمنا بحلو ده يروح فينا بونس كده دين دين ما انت انت كبر انك فرصه ده كبر حتى حد ليسو انك فرصه ام براود اوف ات انا دون كده بموقف انا بقى اهم رجي يا دمر كسومال اللي بعت لي اسكو قبان وح بدر ما كفى ايدي له انا ماشي انقول كان وحيران بقى كفى ايدي له انا كفى ايدي وحيته مرت انو جوجي سبل انا gabadhan waxay ka hadlaysaa gabdhihii soomaaliyeed iyo raggii soomaaliyeed barbaleenka isku qabaan iyo dhibaatada ay ka taagan tahay ana naftigiisa caddan ka bilow waaba kacsanahayba maxaa ku ciwaay raggii soomaaliyeed qadiyaan laga taagan yahay dadka wadanka ugu imaanay kasay gabadha shiigaysa waa runteed annaga wax macnaha oo keerna siiyo malaha sidii askari camal adoo ruuraysa gurigan soo gelisaa dig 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 waa baxaysaa dirigan walaaqa iska cunaysaa waa iska baxaysaa kaas hadal ma aha gabadha waxay inoo sheegtay oon haddana u jeednaa gabdhaha oo waddanka ugu imaan madbaq ayaga iska jiraan basasha jarjaranaya odagooda markay guriga soo galaan gabadhii oo wax iska samaysanaysa dhexdaa lagu dhigaayaa qoortaa laga taabanayaa basashaa dhinac loo leexinaya ayadanaa la qaadayaa miiskaa la saarayaa waa lasoo dafaayaa fadhigaa la keenaa waa laga sii qaadaa waxaa la geynaa qolkaa la geynaa haddaa arrin sidii loogu talagalay rag wada dhisanoo murqaa intaas la egiyinoo caloosha ay dhisan tahayo oo malaynaysa qasab in la geliyo calooshooda qasab kow laba saddex afar shan war ninyow adiga dhan adiga waaba ku nacayo markaanba arkayba raggaasi waxaas naga sheekeynaa beenna kuu sheegay oo hadda gabdhihii soomaaliyeed qaadqaad bira ila qaadqaado oo maxaa noola qaadi waaya noo diiday su-aalku wejiyo jawaab oo maxay qaadi weysay xaasidnima la madoobaato intaas aa kula soo joojiyo kuma qaadan karo balaahay ku qaaday feerahay jabin dumarkaas aan ka sheekeynaysina oo aadhahaysa jikada loogu galaa waa la qaadi karaa qaabkii qaadqaadaytaanka ee qaadirkiina unta u sameeyey ma fahad ayagaan iska dhigay ma fahad waxa waaye suulashay ku istaagsan yihiinba qofka horta in la qaado waxaa ka horeysa asaga in isqaado dhexdii wixii adduunka jimi aadaan waa dumar istegreeyey waa gabdhowada uduubanoo qalanjooyina oo la xambaari karo ya guriyaa bujin karo dumarka soomaaliyeed ma hadda annaga noo soo dhigatay waxaa rabtaa inaan qaadqaadno sealan qaadqaada qaabkii qaadqaadaytaanka ma tihiin sidaa in qaadqaadno horta hilibkaa ida qaato